magaalada muqdisho waxaa waayidii dambe ku soo batay dhismayaasha dooqyada taasi oo aad mooddo in laysugu faanayo marka aad aragto sida dhismayaasha dhaadheer u socdaan qofka barashada diinta islaamka u bilaaban tahay waxaa islamarkiiba maankiisa ku soo dhacaya xadiiskii nebiga sallallahu calayhi wasallam ee ahaa in calaamadaha lagu garto dhowaanshaha saacadda qiyaamaha ama aakhiruzamaanka guryaha iyo ay ka mid tahay dhismayaasha dabaqyada dhaadheer laysugu faani doono inkastoo dadka qaar ay qabaan in kobaca iyo horumarka caasimadda muqdisho ay qayb ka tahay arrintan haddana waxaa cabasho ka jirta xaafadaha qaar ee muqdisho oo guryaha kiradoodu cirka isku sii shariirtay qiimaha guryahana bilba bisha ka dambeysa ay kor usii kacayso dadku ka wada cabanayaan kirada guryaha oo lagu qaaliyey dhismayaasha oo xawli ku socda waxaana isweydiinayaan halka wax iska qabilna ay yihiin kiraystayaasha guryaha iyo mas-uuliyiinta ayaa labaduba si gooni uga wada cabanaya haweeney ka mid a dadka mas-uulka ka ah guryaha iyo maamo kale oo guri kiro ku degan ayaa labaduba ka hadlaya waxyaabaha sababay in xaafadaha qaar ay qaali noqoto kiradooda hadda waxaa sabab inay qaali noqdaan guryihii dadkiiyaa farabata dadkii imaashadoodaa saa-id ah marka saas darteedaa sabab in guryaha qaali ay noqdaan mar ay $40 ahaayeen waa jirtay hadda guryaha u yar 80 waa qaar 100 qaybta kalena 80 $120 waa jiraan guryaha dabaq oo kale oo markaas la dhisay $120 waaye dadka sibay dan yar u kala yihiin dad dhaqaale haysto iyo dad aan dhaqaale haysanna jiro marka dadka inta badan waa reer tabaleed marka kirada bishii markii la gaaro oo kale dad waxaa jiro ilaa bisha 10-keeda aan ka sugo marba dadba si ay u bixiyaan marka waddanka hadda dhaqaale ma lahan marka saas darteed marba dad si ay kiro u bixiyaan dad waxaa jira kirada awoodi waayo bil guryo kirada qaadi nagu tahay bisha bisha kasii dambeysa lacagaad nagu sii karnaa bisha bisha kasii dambeysa lacagaad nagu sinaa $40 oo degnaa haddana waxay maraysa 80 dowlad maxaa uu baaqi lahaa inay wax noo qabtaan oona caawiyaan sidoo kale qaar ka mid a bulshada ku dhaqan muqdisho aan wax ka weydiinay aragtidooda waxaa keenay in guryaha la qaaliyey iyadoo dhismayaashu aad u bateen ayaa sheegay in degmooyinka qaar dadku isugu bateen halka degmooyinka iyo xaafadaha qaarna muqdisho ay cidlo yihiin waxaa keenay guryaha inay kiradooda qaali noqoto dee dadka dad waddanka waxaa soo galay dad lacag leh guryahan haddii oo qaali looga dhigana waa ogtahay meelaha la dhisanaya waa taqaanaa dee meelihii $10 iyo $15 iyo $20 lagu kiraynaya aadnaa marka waddanka in la dhiso waa ku faraxsannahay hala dhiso $100 waddanka in la maalgashto waa u baahannahay waana rabnaa laba siyaaboodba waa ay tahay macnaha dadka inta badan magaalada u dhawaanshaha maaragtay caasimada town hallka magaalada hoose macnaha u dhow dhulkaas marka inta badan socodka dadka waxa ay rajaynayaan inaysan maaragtay kharash badan xagga maaragtay sboorka oo isku bixin marka meelaha magaalada u dhow waxaa keenaya inay qaali noqdaan maaragtay qofka magaalada markuu kasoo danaysanayo inuu si fudud ku tago meeshii uu rabi macnaha waa fiican tahay magaalada meelaha ka baxsan in aad loo dego laakiin inta badan dadku waxa ay jecelyihin inay farsa magaalaha degaan taasaana keenaysa inta badan in magaalada maaragtay dhinacan ay kiradii wax dhan qaali noqdaan dadka qaar ayaa qaba aragtida ah in xaafadaha qaar ee muqdisho ay dadku u doortaan maadaama ay u dhowdahay suuqyada waaweyn ee loo dukaameysi tago iyagoo ku dooranaya farasmagaale ahaan inay u deegaansadaan inkastoo xaafadaha qaar ama duleedka muqdisho ay ka qiimo jaban tahay kirada guryaha lagu degan yahay onkod aadan shabeelle tv muqdisho